dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bilowday howlo lagu dardargelinayo sugidda ammaanka magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa lagu arkay ciidamo ka tirsan kuwa 14 Oktoobar oo dowladda Soomaaliya ay geysay qaar ka mid ah waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo la sheegay inay beddelayaan ciidamadii xasilinta ah ee ku sugnaa magaaladan inta ugu badan oo ku sugnaa inta ugu badan waddooyinka waaweyn. Ciidamadan ayaa loogu talagalay inay beddelaan ciidamada xasilinta ah oo la sheegay in la isugu geeyey xero ku taala deegaanka Jasiira ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ciidamada 14 Oktoobar ayaa ka mid ah ciidamada militariga ah ee dowladda Soomaaliya ee la aasaasay tan iyo markii qaraxii xoogganaa uu ka dhacay isgooyska Zoobe ee magaalada Muqdisho oo loogu magacdaray 14 Oktoobar. Waxaana ciidamadaas xilligan la geeyey qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho oo ay ka mid yihiin Maslax, X Control oo ka mid ah meelaha laga soo gala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana la filanayaa inay goor dhow la wareegaan jagboontiyada kale ee ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xasilinta, ayaa waayihii u dambeysay waday howlgallo ay ku xaqiijinayaan ammaanka guud ee magaalada Muqdisho. Mahad Xasan Cabdi Maato, Wakil Star TV, Muqdisho.